horta ninkaa intuu nebigu muuse calayhi salaam caayinin buu gaal ahaa. annaga soomaali maxaa naga quseeya waa marka aan ku talinaya anigu, maadaama uu yidhi ko wiil soomaaliyeed baan ahay, sida asaga laga hayo, luqaddii soomaaliga uu ku hadlayo, medebkii soomaaliga uu nala wadaagayo, baasaboorkii uu nala wato, soomaalidu dowladda turkiga haddii wax ka qaban weyso midida basasha iyo qaraha lagu waxeeyo ha lagu dilo, haddii xataa iida la waayo. Salaamu calaykum daawad al kusoonoq wanaagsan. Sheikh Shantay oo markiisii ugu horreysa ka hadlay wiilkii afayaadii suubaneyna sallallahu calayhi wasalam lagu magacaabay AK ayaa wuxuu ku tilmaamay wiilkaas intuu nebigii afayaadeen u ahaa wiil gaal ah. Dhanka kale wuxuu sheegay wuxuu ugu baaqay soomaalida ku nool dalkaas Turkiga in wiilkaas meeshay ku arkaan haddii dowladda Turkiga wax ka qaban weyso ay dilaan. Sheikh Shantay oo hadalka sii wata ayaa wuxuu sheegay gabadha uu qabo wiilka lagu magacaabay AK waa inaan taansuuro la ooneysay baraha bulshada ayaa wuxuu ku tilmaamay in ayada xataa ay gaal tahay ee mudan tahay in la dilo. Daawad waxaan kusoo daan doonaa muuqaalka Sheikh Shantay, balse intaan kusoo daano waxaan kaa codsanaya inaad muuqaalka laa geliso ashiishay geliso si u gaaro asxaab badan. Waana ku maasan tahay nala daawo muuqaalka Sheikh Shantay. Horta ninkaa intuu nebigu muuse calayhi salaam caayinin buu gaal ahaa. Annaga soomaali maxaa naga quseeya waa marka aan ku talinaya anigu, maadaama uu yidhi ko wiil soomaaliyeed baan ahay, sida asaga laga hayo, luqaddii soomaaliga uu ku hadlayo, medebkii soomaaliga uu nala wadaagayo, baasaboorkii uu nala wato, soomaalidu dowladda Turkiga haddii wax ka qaban weyso midida basasha iyo qaraha lagu waxeeyo ha lagu dilo, haddii xataa iida la waayo dhallinyarada Istanbul ama Ankara joogto kuwa xoogga loo jiimka qaada inta gurigiisa ugu tagaan shaarka ay wataan ha ku dilaan ha ku cijiyaan. Nabiga sallallahu alayhi wasallam qof muslima markuu caayo wuu ku gaaloobayaa, laakiin ninkaa nabiga caayay horta muslim ma ahay. Soomaalidu intaa isweydiisaa nabiga sallallahu alayhi wasallam intuuna caaynin ka horu ninkan gaal ahay. Waa marka koowaad wadaadka ku qabsanaya ninkaas Turkiga joogo wuu gaaloobay, wadaadka naftiisa qaldan kow horta ninkan gaal buu ahayba. Gaaladu nabiga sallallahu alayhi wasallam horey u caayeen, inta hadda dunidu ay jirto ilaa qiyaami saacana way cay doonaan. Kow horta ninka gabadha la noolna horta iida naftiida gaala yaa lagu sirmin, mid xibaaq la leeyahay gabadha xibaaq la leeyahay yaa lagu sirmin, muslimad maaha waa kaafirad, shaki kuma jiriyo. Waxyaabahay faafiyaan dib ugu laabta gabar soomaaliyeed ee muslimada ay dhahaysa gabaran galma la sameeyey weliga maarta adugu xibaa ka hormaaray anugu mar horaan rabay nimankan gabadh ninkan iyo gabadhiisa iyo qoladan qaniisiinta rabay inaan maalin israacsiiyo, laakiin waa la isugu waayey. Horta ninkaa intuu nebigu muuse calayhi salaam caayinin buu gaal ahaa. Annaga soomaali maxaa naga quseeya waa marka aan ku talinaya anugu, maadaama uu yidhi ko wiil soomaaliyeed baan ahay, sida asaga laga hayo, luqaddii soomaaliga uu ku hadlayo, medebkii soomaaliga uu nala wadaagayo, baasaboorkii uu nala wato, soomaalidu dowladda Turkiga haddii wax ka qaban weyso midida basasha iyo qaraha lagu waxeeyo ha lagu dilo, haddii xataa iida la waayo dhallinyarada Istanbul ama Ankara joogto kuwa xoogga loo jiimka qaada inta gurigiisa ugu tagaan shaarka ay wataan ha ku dilaan ha ku cijiyaan. Ninkaa in la dilo way bannaan tahay, dowladna lagama sugayo, shaqsi ogolaashay looga rabana ma jiriyo. Ciddii dili karto ee Ilaahay janno kaga rabto jana lagu helaya ninkaa dilkiisa ha la dilo, gabadhana ha lagu xujiyo. Labadooda muslim maaha, yaa lagu ajarmin? Dad badan oo gaalaan waa soo wadnaa oo baraha bulshada ku jiro. Waa markii ugu horreysay Sheikh Shantay beejkiiga kama dhihin oo 5 TV aan ka dhahayo, dad badan oo gaalaha jira guud ahaan bulshada Soomaaliyeed, dad muslimaan ka aaminsanahay, dad badan oo baraha bulshada ku jiro isqarinaya ayaa jira. Haddoo toobad keena xataa waa la dilayaa. Nas kale anugu ma hayo, wadaad kale aniga waxaan idhi beyni karana ma jiriyo. Waa war musallam, mas'ala musallama weeyaan. Xataa haddoo tooba keeni waa la dilaya, mas'ala khilaafiya maaha, laakiin wuu toobad keeni karaya cala saxiix, laakiin dilka ma badbaadayo. Ruux sharfan oo dhammaystiran oo isagoo gacanta lahay adduunyada ka baxay, sharaftii markuu adduunyada joogay lahay buu weli nabigu leeyahay sallallahu alayhi wasallam, wuuna lahaa doonaa. Nabigu wuu dhintay sallallahu alayhi wasallam, maanta intuu tagay cafis ma weydiisan karo dadkii nabiga sallallahu alayhi wasallam dhibay oo cafis weydiistaa jiro oo cafiyey. Cala saxiix madhabka caadilka ninkaa xataa haddoo tooba keeno waa la dilayaa.
tiirka inta la geeyo oo indhaha laga xiro ayaa waxaa la leeyahay qul laa ilaaha ila allah oo dhowr madaxa laga bajinaya oo ku celinaya laa ilaaha ila allah qof dhahay maa la dili karaa dhowr qofoodoo laa ilaaha ila allah dhahaysaa la dili karaa.